Ehelada wiilyar oo dhaawaca, kuna aabbihii hooyo waayey, madaafiicii kooxda Shabaab ku soo garaacday degmada Shengani ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya in ay gurmad u fidiso wiilkaasi yar. Wiilkaasi yar oo lagu magacaabo Axmed Abuukar aw Muuse oo maanta ay soo bandhigeen eheladiisa qaybaha kala duwan ee saxaafadda, kaasoo uu dhaawac ka soo gaaray madfac ku soo dhacay guri ay ka deganaayeen degmada Shengani ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku geeriyoodeen labadii waalid ee wiilkaasi dhalay. Saadiq Maxamuud waa wiil yar oo saaxiib la ahaa wiilka dhaawacmay ee eheladiisu dhinteen xilligaasina la joogay guriga uu madfaca ku soo dhacay. Dhaawacmay dad oo eedda iyo adeer igula aadan, waxaana meesha waxaana ku dhintay adeer Abuukar, waxaana ku dhintay Idimadiino, waxaana ku dhaawacmay Ugaas Abuukar Muuse. Aniguna waa ku dhaawacmay saanayna waxay soo gaareen. Waana caafimaad qaba hadda anigu. Usmaan Geele Yuusuf oo adeer u ah wiilkan dhaawaca soo gaaray ayaa saxaafadda u sheegay in madfaca uu ka yimid dhanka ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab, kaasoo ay ku geeriyoodeen wiilkii yar aabbihiis iyo hooyadiis. Midka kalena awel uma taqaanaa isagu kaas waa nabad qabyaa. Anuga dhaawac halisaa gaaray, xafir badanaa ku jira, laakiin lugtaasaan ka goynay oo lugtaas waa hadda u jiifa oo inuu u dhintana ay suuragal tahay. Laakiin hadda waana barakacay ku ahaayeen, waxay kasoo barakaceen dhankaas gurigan oo mataqaanaa dadkii ay mar hore barakaceen ayay dayac tirteen. Gurigan ay dayac tirteen ayay iska dhigeen. Haddana haddii Alla idmo guriga dadkii lahay hadduu yimaado guriga dadkii lahay iskale, laakiin alaabtan saaranay leeyihiin madfacu jiingadan saan u dhigay, jiingadanu jiingad cusub bay ahayday, asagaa saan u dhigay. Lafta ayuu ku gaaray, waa madoobaata lafti, lugti waa la gooyey. Axmed Abuukar aw Muuse oo ah wiilka dhaawaca oo ka hadlayay sida ay wax u soo gaareen ayaa dowladda iyo beesha caalamka ka codsaday inay ka caawiyaan sidii xaaladiisa caafimaad wax looga qaban lahaa. Axmed Abuukar Muuse oo deegaanka Shengani, degmada Shengani gaar ahaan, anoo maqrib anko 4:40 hubi inuu soo dhacay gaar qoyskii saddex oo gadila ahaan ayaa ka soo haray. Adeerka wiilkan yar ee dhaawaca ayaa ka codsaday dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay gargaar caafimaad oo dibadda ah u fidiyaan, kaasoo uu sheegay in dhaawaca dartiis looga gooyay lugta bidix. Dhibaatooyinka ka soo gaaraya madaafiicda habowga ah ee aan meel lahayn bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambaysay soo tarayay. Mahad Maxamed Sheekh, TV Universal, Muqdisho.